arintaas daraaddeed inaan soo fadhiisto runtii waa wax lagu qoslo, balse waxaan rabaa waxay leedahay runtii taxadirkeeda inaan qaato oo ah taxadirkeeda. Markaan shir galnay waxaan go'aansanay inaan livekan soo galo bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago arrintan. Waxaan rabaa videogan inta aad ku jirtid waa muhiim, waa wax loo wada digniin, loo wado ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad sheergareysaan ood ku sheergareysaan dhammaan meelaha aad ku sheergari kartaan. Waan idinkaga mahadcelinayaa runtii. Waa arrin xasaasiya, waa arrin muhiima, waa arrin la rabo in lagu dhaawaco qaranka Soomaaliyeed ama loo diido qaranka Soomaaliyeed oo noor u socdo. maanta marka arrintaas soo gashay, arrintaas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan idiin sheego taariikhdu waxay ahayd, wixii aan soo marnay oon qarinoona bulshada u sheegin, iyo qaybo kale oo aniga nolosheyda ka mid a saaad u fahantaan. Okay, markii agaasimo qaada la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda iska diiday, waxaa la bilaabay marka weerar in laga soo qaado. Weerarkaasoo ah in laiga suucay la yidhaahdo. Markii ugu horreysay waxaa weerarkii ugu horreeyay wuxuu ah kow in laygu soo weeraray inaanaa nin westernku isu adeegsaday, la yidhaahdo taiga uu wato iyo suudka uu wato iyo balfiiri, waa gaal, waa shaydaan, waa sidan, in sidaas laygu dacaydeen. Arrintii ideed waa shaqay laaday, waa shaqay weysay. Markay halkaa shaqay weysay, haddana dhinaca kale lijeeda waxaa la yidhi ninku waa al-shabaab, waa takfiir. Ilaa sawirkay inta la qaaday sawir al-shabaab qoryo wata la dhexgeliyay, ayadana waa shaqay weysay. Markii intaas ay sameeyeen, waxaa timid marka in la weeraro, laygu soo weeraro arrin khayri ah oo islaamka u fiican oo caadooyinka islaamka kurqaadidoodu ah, aniga iyo xaasaskayga guurka aan u soo bandhiga bulshada si aan tusaale ugu noqdo in laygu weeraro asaga oo reer dalifta sicidalada looga dhigo oo laygu caayo oo diinta loogu gafo oo ogtihiin dad badan diinta loogu gafay, ayadiina waa socon weysay. Waxaa soo gala marka in personal attack, marka waxaa la yidhi marka ninkan mar haddii aanan dili karin dhambaalka waa inaan dilnaa dhambaal wadaha. If you cannot kill the message, kill the messenger. Haddaanan dhambaal ka dili karin dhambaal wadaha dil. Macnaha doodii tala ku nool ahayd calanka in la bedelo oo la yidhi 2 million ku qaaday iska daa oon diidnay, oo la yidhi agaasima ku qaaday iska daa aan diidnay, doodiina aan cidna celi karin, shacabkii Soomaaliyeedna ay fahmeen oo qaateen, waxaa ka dhalatay in ay timaado in shaqsi binaadam uusan rusaakirin, shacabkii Soomaaliyeed inay qaateen. Haddii shacabkii Soomaaliyeed marka qaateen, dadkaasi waxa meesha dhigta markii hore, dadka qortay constitution-ka ama dastuurka gaalada ee meesha yaal, dadka qortay heesta qaranka iyo astaanta qaranka in shaydaan lagu caabudo, shaydaankii meeshuu joogaa ma baxen weli, shaydaankii weli meeshu joogaa ma baxen. Waxaan rabaa qof kasta oo islaama oo idhegeysanaya inuu sii shargareeyo oo beejajka sii geliyo si shacabka Soomaaliyeed u dhegeysto. Waa arrin runtii muhiima, waa arrin khatarteeda leh, waa arrin aan ugu talagalay inaan uga jawaabo su'aalo badan oo bannaanka yaal iyo waxyaabaha maanta lasoo dhigay social media oo ah Sufyaan 9 qof uu soo dilay. arrintii marka markii ay waxba ka qaban waayeen, markay arkeen in innaha la ekaatee dhambaalkan ah calanka in la bedelo iyo astaanta qaranka in la bedelo, haybtakoorka in la baabi'iyo, in taariikhdii dib loo qoro oo lasoo saaro waxyaabo badan oo qarsoon oo aysan rabin in bannaanka la keeno, waxay go'aan ku gaareen in aniga la isoo weeraro oo la yidhaahdo haddaanan dili karin dhambaalka uu wado Sufyaan Sheekh Axmed iyo tala ku nool kooxdaasi, haddaanan dili karin asagaan dili. Marka waxaad qiyaasi kartaan marka khatarta ay leedahay in social media lasoo dhigo oo ay soo dhigto group ay hogaaminayso BBC-da. BBC-da waxay sameeyeen, waxay contract la galeen wariyaal ka qaybta BBC-da Soomaaliga u shaqeysa. Wariyaalka qaybta BBC-da Soomaaliga u shaqeysana waxay heshiis la sii galeen wariyaal kaleeto oo Soomaaliya oo ku faafsan caalamka dhinacyadiisa. Dadaa lacag la siiyey, waxaana lacagta loo siiyey in aniga magaca la iga dilo, haddaanba aniga lay dilinba inaan magaca la iga dilo. Waxay sameeyeen marka, waxaa lacagta fangaraynaya hay-adda la yidhaahdo saxaafadda caalamka ama ay isugu tageen journalism kusuga tageen, waxaa lacagta fan ka sii bixinaya hay-ad talyaani. Soo talyaanigaa lacagtii bixiyey, warar kale waxay leeyihiin xataa wad Maraykanka ku jira oo hore anigu aan xabsi ugu jiray 4 sano, 4 sano ka badan. Marka waxaa la yidhi arrinta iyada ah raggaasaa wata. Okay, bannaankaa lasoo dhiga maanta. Waxaa la yidhi ninkii Sufyaan ahaa, ninkii aqoonyahankii, ninkii professorka ahaa, ninkii 4 xaaslaha ahaa
سغال قوف او كتخلص كوني سغال بقوليو كوبي سغال شنكي داد كاني يقانا انري جيليبانا جعلان كل شيء لكن جيليبان كسوكري جيليب كوبي كوني سغال بقوليو كوبي سغال شنكي كسيو تيغي دغالكو مركي سومالي او كقرحي او سياد برا صوبحي ايان سوغال مقدشو نين توبر عيدان لما اهين لين البالكي هو قادم اي وليغيس جبهات كما سو شقينين عيدن موودنين نيرانا او بروبلي مركز قانغاري 16 years 17 years جير انت سنجر ما انت مركو حالتان يا نينكي 17 سنه جيري 1992 سغال قف وسو دلي اسادلي هذا وانا ما قال شيء انا نمنا دي ما قانو حيين لكن وفهم كرتا معناها ماشي كوجي marka waxa fangareynaya BBC da oo la akheleysa hay'ada talyaani intan hubo talyaaniya u jeedada marka waxay tahay waxa la yiri maamaha ba jirta english oo la yiraahdo if you cannot kill the message kill the messenger hadaan dambalka dili karin dambal wadaha dil wallahi soomaali marka lagu leeyahay waa hal qoys been ma ahaya qofa iswaal walaay miidii uu soo galay birq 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 saanan ahay aqoon yahana ahay والحان برطي ما حصل ما عرفتي ان كيمت ما عرفتي ان انا قطران اهي سنة قفا برم برق برم برم برق صوت هاي فرهيس اللي لكينا ورنك افرطنا قيسها اسكي نك ديجاي ارتو انا حريها قحوتي اسكي حادري حريها قحوتي ايو اسكي حادري قربها نوك التقاليري ورير امريكو اسل كيسي ري كندا اها meeshan waa laga dhoofiyay sida la ii sheegay masawal la masafuriyay marka waxa ayaan dara ah ninkaas waxa akhbaar laga sheegay folxun oo dad personal u yaqaan oo waa dhaaranayna qaar kood leeyeen walaalayaalo in gabdhii Soomaaliyeed masakiinka xariiqa qaxootiga joogsa loola dhaqmo ilaa iyo marka Soomaalida waxa u qabtaa dad hal qoys ah hal qoys oo hal family oo hal guri ku wada nool ah umaleysaan reer maxamed cabdullo kala la ya هل عد على سو كراد قبته هل عد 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 الله أضم الله يسأل لي سحال أجهن علشان خوف كي ما أنت برق برق لا يو لما بريك بعد أخبرتي سكينا يعني وحواي نكاس هذي أقول تقول إسك حادري وإسك تجا ويسهاي تنيتي تي تيجور ريس عادي تري 250 كو أروس 250 كمرك كور الله فاي الله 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 مسافري أفريقيا لجاي 250 كي وتحريها أقول تيجي تقول كبر soo iska jago weysahay jago weysay bitaqani iska jago weysahay jago weysu xaal dhaha markii qofkii suuq suuq bakaar haa waligaa malgu diray adeeg ma doonto marka adeegga soo gadan qoyaanyada ta ugu fiican raadinay basasharta ugu fiican alshan saadan baqbaq u keenino ya yaan ya baqbaq ay basal baqbaq isaa u keenin marka afarti gabdhooda ugu qurxoona xariiha qaxootiga oo soo jago weysta asi waxay ku leeyeen anaka aanu mashquulinina haajigaayna waay horko ay ku qosol badna haajigaayna waay dadka mashquulka iyo dacayada badan naga daaya adaa waxay leeyin adeerkooda waay adeerkayna ma aha adeerkayna ma aha walaalkayna ma aha haajigayna waay haajigayna waay wasna wada qaba wasna wada qaba gabdhaha masaakiinta ah aad ugu xunnahay Soomaalida damir la waay Soomaali waxaan ku jecelahay waxyaabaha qaar kood markay arkaan inay advantage tahay ka faa'iideysi way ka dhidhiyaan ana ma arkin cid amaanaysan ninka war wiilashi wiilashi ragii ragii Soomaaliyeed ma amaanoyaan waxay ku leeyin afrafar istaxsada xil laba laba guursa jirnay maxaa siyaada ah maxaa qaldan ragyaale xaqay joogan dumar ragyaa yaaban way yabiin waxa leen was going on maxaa qaldan marka mental kasta mental sick kasta intuu baxo ama nin kasta wax soo haley intuu baxo xariiqa qaxootiga tago saasa u baahdilo ee gabdhaha masaakiinta ah wallahi Soomaali marka lagu leeyahay waa hal qoys been ma ahaya qofa iswaal walaay miidii uu soo galay birq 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 saanan ahay aqoon yahana ahay walaan bartay ma hasan ma aragtay aan ka imid ma aragtay in aniga qataran ahay saana ahay qofa birq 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 soo dhahay farhiis la leekina warniki afartan ay geesaha iska digdigay orto waan xariiqa qaxootiga iska xadiri xariiqa qaxootiga ayuu iska xadiri qurbahan uu ka tagaa la yiri waa reer Ameeriko asalkiisa reer Kanada aha meeshan waa laga dhoofiyay sida la ii sheegay masawal la masafuriyay marka waxa ayaan dara ah ninkaas waxa akhbaar laga sheegay folxun
oo dad personal u yaqaan wiil waqaarnayna qaar kood leeyeen walaalayaalo in gabdhi Soomaaliyeeda masakiinka xariiha qaxootiga joogsa loola dhaqmo ilaa iyo marka Soomaalida waxa u qabtaa dad hal qoys ah hal qoys oo hal family oo hal guri ku wada noola umaleysa reer maxamed abdullo kala la ya reer abd cala soo kala qabtaa reer abd abdullah umaleysa in leeyeen su'aal ogihiin arshan qofki maanta birq birq leeyo laba birq bacad akhbaartiisa keenayaan waxa way nikas xariiq qaxootiga iska xadiriyay way iska jagaweysahay tan yati ugu horeysay ay tiri 250 ku aroos 250 markii ka wala faay la masafiri afrika la geeyay 215 ku taxariyay qaxootiga tagu ku bilaabay soo iska jagaweysahay jagaweysi ma taqaan iska jagaweysahay jagaweysi waxa la dhahaa markii qofki suuq bakaar ha waligaa malgu diray adeeg ma doonto marka adeegga soo gadan dhoyaanyada ta ugu fiican raadinay basashada ugu fiican calshaan saadan baqbaq u keenino ya yaa baqbaq ay basal baqbaq isaa dukeen marka afarti gabdhooda ugu qurxoona xariiha qaxootiga oo soo jagaweysta asay waxay ku leeyeen annaka aanu ku mashquulinina xajigaayna waa waxay ku qosol badnaa xajigaayna waa dadka mashquulka iyo dacaayada badan naga daaya dadaa waxay leeyeen adeerkooda waa adeerkayna maaha walaalkaynana maaha xajigaayna waa waasna wada qabaa gabdhaha masaakiinta ah aada uga xunnahay soomaalida damiir la waayo soomaalida waxaan ku jecelahay waxyaabaha qaarkood marka ay arkaan inay advantage tahay iyo ka faa'iidaysi way ka dhiidhiyaan ana ma arkin cid ammaanaysa ninka war wiilashi raggi soomaaliyeed ma ammaanooyaan waxay ku leeyihiin afar saddex saddex iyo labalaba waa guurso jirnee maxaa siyaada ah maxaa qaldan raggiyaale xaggay joogaan dumar raggiyaa yaaban waa yaabanyihiin